goobta qashinqubkee magaalada hargeysa ayaa saameyn caafimaad darro waxay ku yeelatay dadweynaha xaafadda lugiya lacag boqolkiiba labaatanna dadka ah ka yimaada xaafadda lugiya lacag ee magaalada hargeysa ee soo booqda xarunta caafimaad ee magaala jimcaale waa kuwo laga helo intooda badan qaar ka mid a xanuunada ku dhaca habdhiska neefsashada ee uu keeno qiiqa ka dhasha marka la gubo xashiishka sida ay sheegayaan dhakhaatiirta ka howlgasha goobaha caafimaad ee xaafadaasi ka dhisan waxaan ku suganahay cidhifka woqooyi ee magaalada hargeysa meel aan ka durugsanayn xaafadda lug iyo lacag waxay halkani mar ahaan jirtay meelaha ugu hawada fiican deegaanka halka ay maanta ka tahay meel aan saxadeedu wanaagsanayn waagii barye iyo gobolkii dhacaba waxa masaafo dheer oo halkan ka mid ah baabuurta qashinka gurta ku soo rogaan xashiish iskugu jira raashin daawooyin iyo sharaabyo dhacay kuwaasi oo ay dheer yihiin kashinka kale ee adagya ee xaafadaha laga keenaa halkaasi oo lagu gubo isla markaasina qiiq fara badani uu ka dhasho intii aan goobtani ku sugnaa waxa aan arrintani kala sheekaystay dhibaatada ay ku qabaan gubniinka qashinkan mooge yuusuf nuur qiiqa iyadoo marka hore ba anu ka dacwoonano odayaalhaan aanu u dacwoonana dowladda hoose ina xashiishka naga sii idhaahdo oo dhamsaidhkio naga yar durugsana haddana laga soo dhoweeyo qiiqu kaa iminka nagu baxaya uu yahay ee iminka aan dhex taaganahay waxa weeyaan waxaanu ka dacwoonayna qiiqaasi oo caruurtii hargab ay qaaday iyo xanuun laga bixi laayahay iyadoo xaafaddu danyara haddana farmasii kama baxdo iyo dhibaato

markaa waxa waya carruurtiina waxa mosa wax aaagsan oo dukaan ka daatay ama gaari ka daatay sida waa wax magarato markaa insha allaahu waxaan rajeynaya in meeshaasi ay wax ka qabato halkan sako ee lagu daadinayona ay wax laga sii qabto inta dam saka meel la geynayo maha dadka magaalada oo keliya cidda dhibaatada kala kulanta xashiiskan iyo kiiqa ka baxa marka la gubo waxaana jira dad reermiye ah oo goobta iyaguna u dhow isla markaasina uu dhibaato ku hayo qiiqa ka dhasha qashinka amaba xashiishka lagu gubo goobtan u dhow xaafadda lug iyo lacag waxaana goobtaasi meel u dhow kula kulmay suleekhe axmed oo ah gabadh yar oo wakhtigaasi xoolola joogtay taasi oo sheegtay in hooyadeed oo markii hore caafimaad qabtay ay xanuunka xiiqda qaaday xalkan aan joogo aad bay xashiishka ugu badan yahay laga yaabo inay noo keento waxyaabo aan khatara markaa annagu waxaan cosnaa ka cosonaa maxaa haday ina nagala caawiyo qashinkan faraha badan ee xoolihiiyo arigi iyo dadkii saameeyey annaga laftarkaio waxaanu ku jirnaa noola caafimaad daro guwoaad u naqasku noo qabtaa waayo waxaanu ka cabsa inaanu ka qaadno xanuungoobta caafimaad ee xaafadda jimcaale ayaa ah meelaha ay dadku ku xidhan yihiin caafimaad ahaan iyadoo ay <malliway> maalin walba tagaan dad gaadhaya labaatan qof kuwaasi oo ka cabanaya caqabado caafimaada oo ku dhaca habdhiska neefsashada sida uu tilmaamay dr maxamuud cabdicaabiaa <muchan>

marka xanuunadaas xanuunada croniga ama xanuunada uu la noolyahay bay isku bedelayaan xanuunada kale caruurta inta badan noogu yimaadan waxaa kamida xanuunka oofureenka oo xaaladan maarata ay kicin karaan iyo xanuunada kale ee la xidhiida mxu ahaa habdhiska neefsashada hadda ay tahay marka qaarkood a yeeshaan xanuuno kale oo ku saabsan in ay ee xirmaan dhuunta ay hawadu marto ama bronkitiska wax ladhaahdo marka qaarkood infalaameesha badan ay ku yeeshaan xanuunadaas dadku aad bay ula cadiban yihiin waxa weyaan run ahaantiina qof walba wuxuu kaaga cabanayaa mashaakilka xanuunka ku keenayaa inuu yahay ariyadaasay ku nool yihiin marka caqabad caafimaad oo inoo wada taalla dhammaanteyn gaar ahaanna hay-adaha eeku shaqada leh ina arinka xaafadaha agdegan ay hoos u eegaan sidoo kale shirkadaha xashiishka halkii loo qoondeeyey xashiishka meelaan hayn haday ku daadiyaan ama ay ku gubaan iyaduna dhibaatada ayaa dadka qabsanaysaaad arkaysaan markaa waxaanaan aada uga xumahay dhibaatada dadkiina kusoo noqnoqonaysa haddii qaladaadka la sixi lahaa wax fara badan bainoo hagaagi lahaa shacabka ku nool xaafada lugiyo lacag ayaa u baahan in laga raro lagana fogeeyo goobtan aba laga joojiyo xashiishka lagu gubayo agagaarkooda ما دام اوقيغا حيا وحيابها اللقوبة يا يهي كسامين تاوقوبة دان كوكياني عافيمات كودا